kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogta shiine ee aan kusoo gudbino warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. barnaamijkeenan qaybtan waxaan kusoo gudbin doonaa qaabka dalka Turkiga uu u dejiyay qorshihiisa si uu uga badbaado waxyeello kasta oo ku soo gaadhay cunaqabataynada Mareykanka iyo sida aysan cunaqabataynta Mareykanku aysan u waxyeelayn doonin hubka iyo difaaca dalka Turkiga iyo warbixin noo sharaxaysa iyo xogo kale ayaad ku dhageysan doontaan warbixinadeenan. Turkigu wuxuu bartay casharada laga soo bilaabo ilaa dagaalkii Qobros 1974 qarnigii la soo dhaafay, waxayna ogaatay waqtigaas in waddan aan lahayn awood military iyo warshado difaac uusan gaari doonin isku filnaansho, weligiina gaari doonin wax dhoofin. xukunka Turkiga ayaa markhaati u ahaa isbeddel la yimid madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo u muuqday in uu doonayo inuu ka faa'iideysto. si kasta ha noqotee, qaar ka mid ah awoodaha ayaan mar dambe u arkin inay ku qanacsan yihiin waxa ay gaadhay dalka Turkiga iyo himilooyinkeeda dhanka militariga. tanina waxay ka muuqatay cunaqabatayntii dhowaan ay soo saartay Washington ee warshadaha difaaca Turkiga, iyadoo sabab looga dhigayo iibsiga hanaanka difaaca Ruushku uu hindisay ee S-400. tanna waa warbixinta ay daabacday Al Jazeera oo ay kaga hadlayso sida dalka Turkiga uu dhinac mari doono dhammaan cunaqabataynta Mareykanka oo aysan waxba uga tari doonin. cunaqabataynta cusub ee ay soo rogtay waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa inta badan lagu soo rogay hay'adaha warshadaha difaaca Turkiga iyo saraakiishooda oo ugu horeeyo madaxweynaha madaxtooyada ee difaaca Ismaaciil Demira. wuxuu Carabiga ku adkeeyey in isaga iyo asxaabtiisu ay ku adkaysanayaan gaaritaanka isku filnaansho, gaar ahaan hubka istaraatiijiga ah. Washington ayaa qiil uga dhigatay cunaqabatayntan iyadoo sheegtay in nidaamyada S-400 ee Ankara ay ka heshay Ruushka uu khatar gelinayo amniga iyo teknolojiyadda Mareykanka iyo shaqaalaheeda militariga iyo sidoo kale nidaamka NATO, taas oo saraakiisha Turkigu ay beeniyeen. kormeerayaashu waxay dheelsanayaan ilaa xadka ay saameynayso cunaqabatayntan Turkiga, iyaga oo daliishanaya inaysan bartilmaameedsan wasaaradda difaaca ee Turkigu, maxaa yeelay aragtidoodu waxay la xidhiidhaa Washington heshiisyada istaraatiijiyadeed iyo iskaashiga militari ee Ruushka. falanqeeyaasha iyo kormeerayaasha arrimaha Turkigu waxay sheegeen inay u badan tahay ujeedada cunaqabatayntan in ay tahay xanaaq Mareykanka ee ku saabsan horumarinta warshadaha difaaca ee Turkiga iyo hawlihiisa Turkigu uu ka wado dalal badan oo gobolka ah. awoodda difaaca ee Turkiga ayaa ka muuqatay sanadihii la soo dhaafay fagaaraha Suuriya dhanka dagaalyahanada Kurdiyiinta ee urugyada YPG ee waqooyiga Suuriya. sanadkii la soo dhaafay markii ciidamada Liibiya heshiis qaran oo taageero ah ay ka helaysay Ankara oo ay ku guuleysatay in ay calaamadeeyaan aagga galbeedka ee Liibiya, iyada oo Turkigu ay ka hortegaysay dagaalyahanada howlgabka ah ee Generaal Khalifa Haftar Liibiya. sidoo kale dhaqdhaqaaqa militariga ee Turkiga toddobaadyadii la soo dhaafay waxa uu ku dhammaaday xalinta dagaalada socday in ka badan 30 sannadood ee gobolka Nagorno-Karabakh, iyada oo u xaglinaysa Azerbaijan dagaal ka dhan ah Armenia oo ay ku guuleysatay. joogitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa ahaa mid ka mid ah dhammaan goobaha dagaalada kadib markii warshadaha difaaca ee diyaaradaha droniska 10 sano ee la soo dhaafay uu arkay korukac weyn. Turkigu oo ka mid noqday 4 dal ee ugu weyn dhinaca difaaca iyo soo saaraha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ilaa heer uu wasiirka difaaca ee Ingiriiska Ben Wallace uu muujiyay toddobaadkan inta lagu guda jiray qodbadii 11 bisha Sebtembar oo uu cadeeyay wasiirka difaaca ee Britain sida uu u jecel yahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo waxtarkooda dhulka, gaar ahaan Bayraktar TB2, halka uu qirayo hal abuurka Ankara ee dhinaca difaaca. bilowgii isku dayga Turkiga ee warshadaha difaaca wuxuu soo bilowday 1965 iyada oo uu ka bilowday muran arrinta Qobros
iyo mowqifka xulafada Turkiga ee ku saabsan Qubrus. Dhanka Turkiga, Washington ayaa cunaqabatayn hubka saartay Ankara intii u dhaxaysay sanadkii 1975 ilaa 1978. taasna waxay ku galiftay Ankara inay horumariso qorshayaal ay ku horumarinayso warshadaha militariga si xawli ah iyadoo ku socota ujeedaduna tahay in la jaro ku tiirsanaanta waxyaabaha laga soo dhoofiyo reer galbeedka iyo sidoo kale in Turkigu ay ka noqoto dhoofiyaasha ugu weyn ee hubka militariga. bartamihii lixdameedyadii qarnigii la soo dhaafay waxaa la aasaasay urur gaar ah oo ka shaqeeya warshadaha badda, waxaana sanadkii 1970kii la aasaasay Turkiga urur xoojiya ciidamada cirka kadib dagaalkii Qubrus ee 1974. labada hay'adood ayaa meel isugu geeyay tallaabooyinka waaweyn waxay yimaadeen wixii ka dambeeyay 1985 ee la xidhiidha isbedelada warshadaha militariga ee difaaca Turkiga oo markii hore ay bixin jireen oo kaliya 18% baahiyaha ciidanka Turkiga, halka maanta baahiyaha militariga ee Turkigu ay iyadu xalisatay 70% oo ay ku jiraan dhammaan qaybaha kala duwan. sanadkii 1988 waxaa la aasaasay shirkadda soo saarta gandalaha iyo shirkado kale ilaa iyo sanadkii 2000 Turkigu wuxuu ahaa soo saare inta badan hubkiisa. tan iyo sanadkii 2002 Turkigu wuxuu sameeyay boodbood la yaab leh oo uu sabab u ahaa madaxweynaha Turkiga markii uu yimid madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo uu dib u eegay bilo yar kadib, isagoo tilmaamaya kororka miisaaniyadda difaaca ee $60 bilyan marka la barbar dhigo $50.5 bilyan 2002 iyo tirada shirkadaha ka shaqeeya warshadaha difaaca muddadaas oo ay kordheen 56 ilaa iyo 1500 oo shirkadood. Turkiga ayaa la sheegay in 2019 warshadaha difaaca ay gaadheen dhoofinta ku dhawaad $2.5 bilyan marka loo eego qiyaasta $250 milyan oo kaliya ah 2002. tirooyinkan ayaa laga yaabaa siday sheegtay Al Jazeera inay ka miisaan badnaadaan mala awaalka Mareykanka iyo Yurub diidbada sii kordhaysa ee militariga Turkiga. dalalka NATO ee aan ahayn Turkiga waxay helaan nidaamka difaaca gatalaha Ruushka sida Greeka tusaale ahaan, iyadoo aan la helin jawaab xanaaq leh ama aan laga saarin cunaqabatayn hubka ah. warbixin ay daabacday Stockholm International Peace Research Institute ayaa sheegay Turkiga waa mid ka mid ah 4 dal in ay leeyihiin shirkadaha militariga in ay tahay tan ugu dhaqsaha badan koritaanka wax soo saarka. warbixinta oo ciwaankeedu yahay Rising Supplies in the Global Arms Trade waxay intaa ku dartay in Turkigu uu ka dhaqaaqay booska 29aad ee dunida dhanka dhoofinta hubka muddadii u dhaxaysay 2002 ilaa 2004 una gudbay booska 19aad muddadii u dhaxaysay 2000 ilaa iyo 2014 kadibna wuxuu noqday kii 13aad ee dunida muddada 2015 ilaa 2019. warbixinta maxadka ayaa sheegtay in kasta oo ay tahay awoodda kordhaysa dhinaca wax soo saarista iyo dhoofinta hubka iyo dhaqaalaha, haddana waxay weli xiriir la leedahay quwadaha waaweyn ee militariga si ay u helaan qaybaha aasaaska oo ah hubka militariga, gaar ahaan motorada. tusaale ahaan, Jarmalku wuxuu joojiyay in Turkiga uu siiyo motorka loogu talagalay hanaanka Alta ee Turkiga uu sameeyay kadib markii Ankara ay howlgal militari ka bilowday waqooyiga Suuriya dhowr sano ka hor. iyadoo taasi jirto ayaa warbixin intaa waxay ku dartay in Turkigu ku guuleystay inuu kordhiyo qalabka militariga ee u dhoofiyo dalal dhowr ah oo ku yaala bariga Aasiya iyo Afrika, gaar ahaan dhanka gawaadhida gaashaaman ee fudud iyo maraakiibta yaryar ee ilaalada. isla warbixinta ayaa sheegtay in Ankara ay awood u yeelatay in ay soo saarto qalab kala duwan oo militariga oo ay ku jiraan gawaadhida gaashaaman, noocyada kala duwan ee madaafiicda, rasaasta iyo gantaalaha kala duwan, diyaaradaha tababarada, raadarada, nidaamyada gantaalaha elektarooniga iyo qalabka isgaarsiinta oo ay weheliyaan diyaaradaha droniska ah. yeelkeeda warshadaha militariga ee Turkigu weli waxay ku tiirsan yihiin soo dejinta qaybo ka mid ah teknolojiyada difaaca oo ay ku jiraan mashiinada taangiga Alta iyo motorada diyaaradaha
caqabadaha ugu waaweyn ee hor istaagaya Turkiga inuu gaadho madax-bannaanida buuxda ee baahidiisa military. sida lagu sheegay warbixinta maxadka Sweden, Turkigu wuxuu isku dayay in uu ka gudbo caqabad kasta oo cunaqabatayna. caqabadaha kaliya ee Turkigu hadda ay ka gudbi laadahay ayaa ah inay soo saarto diyaaradaha dagaalka ee waaweyn iyo maraakiibta badda quusa iyada oo la helin kaalmo shisheeye. ilaa hadda Turkigu wuxuu bilaabay inuu isku dayo wax soo saarkii ugu horeeyay oo ah maraakiibta waaweyn ee badda quusa oo uu sheegay in uu dhammaystiri doono sanadka 2023. caqabadaha ugu waaweyn ee ay dareemayso Turkigu sida lagu sheegay warbixinta ayaa ah sidii ay ku heli lahayd diyaaradaha dagaalka jiilka afraad iyo jiilalka kale ee dagaalada